gudoomiyaha gobolka Sool Cabdi Khayr Diir ayaa saaka kulan la qaatay odayaasha waxgaradka iyo ganacsatada gobolka Sool. Kulankan oo ahaa mid saacad qaatay ayaa lagaga wada hadlayay sidii la isaga kaashan lahaa amniga magaalada Laascaanood. Waxaana markii uu soo gabagabowey kulankaasi warbaahinta la hadlay barasaabka gobolka Sool, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa: saaka waxaan ku sugannay xarunta maamulka gobolka Sool ee Laascaanood waa 30-4 ee 2018-ka bishii Abriil. Saad arkayseen waxa ilaa saaka aanu fadhinaano waa guddiga nabadgelyada ee gobolka. Dhammaantood shirarkii nabadda lagu xoojinayay ee aan la yeelanay odayaasha, uqaasha, aqoonyahanada dhallinyarada iyo ragal boodka, iyadoo runtii xaaladda maanta gobolku ay marayso meel aad iyo aad u fiican, wada shaqayn weynna ay ka dhaxayso guddiga nabadgelyada gobolka iyo odayaasha magaalada. Runtii waxaan aad iyo aad ugu ammaanayaa odayaasha magaalada oo labadii wiiga ugu dambeeyey si xawliya u shaqaynayay, ugana shaqaynayay howlaha gobolka jira in la adkeeyo amniga, ayna la shaqeeyaan maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo laamaha amniga. Waxay ballan qaadeen, waan isla qaadanay, kow, in la adkeeyo amniga gobolka, cid kasta oo dhibaato geynaysana meel looga soo wada jeesto. Labo, in si hagar la'aana loola shaqeeyo maamulka heer gobol, heer degmo iyo laamaha amniga, gacanna lagu siiyo shaqooyinkooda amniga ay ku xasilinayaan. Cid kasta oo ka hor timaadana runtii lala wadaago. Waxaan kaloo isku afgaranay in ay si toosa iyo si dadbanba runtii looga wada shaqeeyo amniga gobolka. Waxaan u sheegayaa ama ugu baaqayaa shacabweynaha gobolka Sool, gaar ahaan shacabka degmada Laascaanood, runtii maanta waxaan ku jirnaa nimco Ilaahay baynu ku jirnaa. Ilaahay naxariistiisii ayuu inoo shubay oo waynu doogsanay. Abaartii iyo dhibaatadii iyo hanfigiina Alla waa inaga dulqaaday. Bishii barakaysayd ee Rabadaana waa soo socotaa. War aynu ku xisaabtanno inaynu garbaha ka wada istaagno amniga gobolka iyo ka degmadaba, laamaha amniga ee ku shaqada lena aynu gacan siino. Markaad gacan siisaan ayaa wax kasta oo dhibaato inagu wada aynu iska qaban karnaa. Mawlid Cali, Star TV, Laascaanood.